mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa wakiilka haweenka ee baarlamaanka dalkani Kenya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Garissa sida uu ku soo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable oo soo warama xarunta waqooyi bari ee dalkani Kenya Cabdiwali Ugaas Carab oo magaalada Garissa warkaasi nooga soo diray maalmahan dambe ayaa dalkani Kenya waxaa laga dareemayaa olole xoogan oo lagu jiro doorashada dalka ka dhici doonta sanad 2017 sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah goobaha sida xoogan looga dareemayo ololaha oo maalinba maalinta ay ka dambeyso ay siyaasiyiintu imaanayaan tan iyadoo ay jirta ayaa maanta magaalada Garissa gaar ahaan xaafadda Gamiron waxaa shir ku qabtay Marwe Ceebla Sahal oo tartamaysa xilka golaha haweenka oo loo yaqaan Wumareem si ay u xoojiso loolanka ay kursigaasi ugu jirto Marwada ayaa sheegtay ujeedkeedu inuusan ahayn in ay u tartanto oo kaliya xilka balse ay doonayso in ay mideyso ummadda reer Garissa cadibadda dadkeena aad u cadiban yahay markaan waddanka aad horta waddamaha kore markaad jirtid waxaad dareemaysaa kalgacayl walaalnimo kalgacayl Soomaali waad kalow baa ku qaban wiilka Soomaalida markaad arkeys goor imaataan waad hagareen maxaatay xataa xijaab daaqab weysiga maba jabinaayo inta markaa imaatidna qabiil iyo balaayi baas baa horta ku kacay qabiilkaagii hoose ayaa laflax ku umaysay bari wallaahi billaahi talaa inaanan qaliyo qabiil aanan ka sayn markaan Afgaans ku jira waa Garissa dhexdeeda ka war iskaba dhaafanta Maraykan markaan tegay waxaa weeyaan horta qofka markuu qurbooyinka tago inuu qof markuu horaba reer baadiye uu ahaayo qalbigiisa uu ka buuxay qabiilnimo moogiye walaaltinimo iyo kalgacayl fara badan ayuu kala soo noqonayaa qurbooyinka dadkii baa kala sheegaya ruuxa codkiisa lagu qancaa oo kee loo bogi karaa qofkee waxyaabaha uu dadka u baahan yahay ama daban yahay qofkaa qaban karaa markaasaan le okay hebel baa hebel ka point badan hebel baa hebel sidii baa qofka lagu doortaa yaa ii sheega markaan imaanay oo ii dhahaa okay qofka aragtana waxaa dhahaa okay waan ku cadeyn waan ku madoobeen markaa kadib 500 hoosti ka geli bas kaarkiis ka qaado waan soo geli lahaa laakiin waxaan u socday walaalkinimo niyad fiican kalgacayl wiilashiini gabdhihiini maamooyinkii dadkii cidda lahaa kulli ee dalka degnaa waxa aad u qabatay baan u imaaday laakiin qofka dooranaysid waxaan rabaa inaad qofka horta aad kuwaan ka saartaan batiilka saara qofka I am not say favor me you don't have to favor me aniga yacni haye hane ma aan rabi inaad iixadid laakiin waxaan rabaa qofba qofkii kasii sareen qofba qofkii wax u qaban kara inaad soo saartaan kursiga inaad uee hane qof oo qabiil inaad ku dooranin qofka low walaalko u yahay qof adoon ah qof adoon ah hadduu ya gaal ah laakiin uu xaquuqdii reer Garis uu ka talinayo wiilasheena shaqadoodii uu ka talinayo haweenkeeni dhibkooda uu dareemayo biyo la-aanta uu ka dareemayo cideen dadkeeni wada haysa uu dareemayo kibanda la-aanta wiilashaanada kulli ee wada yihiin uu dareemayaa kibandooyinka nagaga soo hakanaya ilaa iyo markuu soo gaaro ilaa iyo xad la dhahayo okay wiilkaa qoxood maxaa qoxootii noogeeya nag qoxootii maxaa noogeey dadkii hadda qoxootiga ka imaaday ay intaas joogeen caruurtii qoxootii maa hadda they're supposed to be neutralized they're supposed to be given a Kenyan passport ilmihii baa hadda teachers weeyaan wiilashii iminkii oo soo kala jirtay soomaaliya dhasheen hadda waa niman weyn iskuulay wada bogeen wiilashaa waxaa rabaa in kenyan inay yihiin la muujiyo qaxootiga in la dissolve garee markay ay joogaan cabaar oo la interview laga qaado oo la dhaho adi ilaas intee sanaa joogtay adi ma intaad ku dhalatay hooyadii iyo aabihii la interview garee miyaad rabtaa inaad wadankaada ku noqoto mata kenyan baarata inaad noqotid dadkii baad rabaa inaad la kala baaro oo xaquuqdoodii xaquuq bay ku leeyihiin ilmihii meeshan ku dhashay I'm